wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada dalka ayaa ku kala saxiixday heshiisyo kala duwan magaalada Jowhar, sida warkaasi ay nagu soo dirtay wariyahayaga xawaaladan Daa'uud Nuur. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda maamul goboleedyada dalka ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ku kala saxiixday heshiiska cadaaladda iyo asluubta dalka. Shirkan lagu kala saxiixanayay heshiiska cadaaladda dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale madax ka socota qaramada midoobay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Aw Xirsi oo ku hadlayay magaca wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada dalka ayaa ka hadlay shirka. Shirkani waa shir muhiim ah, waana dadaal soo socday meel la yaqaano u marayo, dhamaad maaha, waa meel lagu marayo. Runtii wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ah wuxuu ka maray hawl aad u adag oo runtii la dhihi karo waa in looga mahadceliyo ayuu mudan yahay taariikhdan oo gar qaba. Isu keenidda iyo maxaan ku raa kafikiridda iyo issoo jeedidda iyo maalka keenidda iyadoo culays uu ka saaran yahay dhinacyo badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca galaangalka iyo dhinacyo badan culays ka saaran yahay u dhaba adeegayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagana goobjoog ka ahaa shirkan ayaa ka yiri kelimadihii kaga aadanaa: maanta oo aan ku soo gabagabaynayno masaa-lulu hannaankii cadaaladda Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo halkan u fadhino waa arrin aad u weyn oo muhiimadda daran leh. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa isna ka hadlay shirka. Waa go'aan siyaasadeed ka gaarayno hannaanka cadaaladda dastuurka Soomaaliya la haysa hannaan kastoo sida dadka loo sheegay waqti badan laga soo shaqaynayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa iyagana ka hadlay: waan aad ugu faraxsanahay maanta in heshiis laga gaaray cadaaladda lagu saxiixo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si nidaam cadaaladeed loo sameeyo, qayb ka miduhu waa farsamo iyo aqoon. Dadka bahda cadaaladda oo halkan madaxdooda ay fadhiso ay si madax bannaan iyo si la tashi oo ku jira labadaba ay u dhaqangeli doonaan. Xawaaladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC Jowhar.